guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masaajidka alhuda ee magaalada burco culimaaudiin iyo salaadiini oo maanta shir jeeraad ku qabtay gudaha masaajidkaasi oo labadii sane ee u dhameeyay dhismihiisu socday ayaa bulshada gobolka togdheer iyo sidoo kale ummadda muslimiinta ahba ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha wejiga labaad ee masaajidkaasi oo dib loo bilaabay. Masjid alhuda agas Sheikh Cali Saciid masaajidkan waxaa la bilaabay 1916-kii waxaanu masaajidkaasi intaa wuxuu la dumiyey 2017-kii bishii toddobaad. Maasha allah maantan halkaa u maraya waa aragtaan waxaan u sheegaynaa dadyo islaamka inay masaajidkaasi yacni ka soo qayb qaataan. waxaa u dhiman waxoogay ayaa u dhiman albaabadii muraayadihii marmarkii iyo wixii frishinkii la qurqurxintii oo dhan ba masaajidka dhiman. Marka dadka islaamka waxaan ku codsanaynaa masaajidka wixii ka dhiman inay ka soo qayb qaataan. Masaajidkana waxa weeyaan yacni waa masaajid weyn oo muddadaas sidaa la sheegay taariikhda hore ee lixdamaadkii ku dhow la bilaabay la odhan jiray Masjid Alhuda. Markii hore masaajidka Huda ee burco ku yaalla Masjid Alhuda uu bilaabay raxmatullaahi calayhi raxmatullaahi abraar Sheikh Cali Saciid. Dee maantana meel fiican baynu maraynaa aynu iska baraacayna hawshii ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo ka qayb qaata maaragtay masaajidka ilaahay guri ilaahay dhisa ilaahayna guri buu u dhisaa guriga ilaahay inoo dhisa iyo qofkii ka qayb qaata ama dhisa waa guri aynaa garanayn siduu yahay waan qalbigeena ku soo dhici karin indhaheennuna arki karin maaragtay. Maanta waxaanu joognaa masjidka loo yaqaana Alhuda oo burco bartamaheeda ku yaalla oo hore uu dhisay Sheikh Cali Saciid oo hadda la cusboonaysiinayo. Waa masjid aad iyo aad u muhiima halka uu ku yaallo iyo jamac badnaantiisa iyo taariikhdiisa iyo baahida loo qabo. Muddo ayaa masjidka dhismuhu ku socday, maantana waa la arkayaa halka uu marayo. Waxaa u dhiman masjidka intii ugu dambeysay albaabadii, daaqadihii, gogoshii, marmarkii, inta ugu muhiimsan iyo qurxintii ugu dambeysay oo aan hawsheedu badnayn. Badankeedii 90% ama 95% waa la soo dhameeyey. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxaanu ka codsanaynaa codkaasi gaadho, muuqaalkaasi gaadho, inay masjidka insha allahu tacaala sidii loogu tukan lahaayee loo camiri lahaa ay u soo dhammaystiraan insha allahu tacaala. Marka aad iyo aad waxaan u boorinayaa masaajidka inaynu dhammaystirano. Aad iyo aad buu muhiimad badan ugu leeyahay qof kasta wax gashadaana dee khayrkiisa isagaale wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allah waxaa ilaahay hortiisa sii marsataan ilaahay baa ka helaysaan agtiisa ma waayaysaan. Anigu $1,500 oo aanu waalidka aabo u bixinayno ayaan ku darayaa intaa dambe masaajidka. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan. Iminka masaajidkii runtii intii badan way dhisan tahay, halkan markuu joogana waa marka had iyo jaleer guryo kala badan yihiin weeye, waayo muunadiba hadhay, gogoshiba hadhay, intaa gashay in ku dhow ama in la midaba hadhay. Maanta dadka muxsiniinta ah ee khayrka shaqaysanaya waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidka ka soo qayb galaan, inay intaa hadhay nala dhammaystiraan oo ay dhammaystiraan. Marka waxa weeye waan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan dabad iyo gudo inay masaajidka dhammaystiraan. qof walba xasanaadkaasina waa mid ku soconaya ilaa iyo maqanaysa weligiiba uu ku soconaya. waa xasanaad aan kaa go'ahayn, waa xasanaadka deebin maayo aakhirii adduunyada aad ku liibaanayso. marka waxaan ugu baaqaynaa masaajidka inta hadhay subxaana wa tacaala in dadku dhammeeya ilaahay waxaanu ka bilaynaa qofkii deebin maayo wax ku darsada qowl iyo ficilba miisaanka xasanaadka ilaahay ugu daro. haddana kharashka ugu baahan yahay masaajidkan waa mid weli ballaaran oo ilaa 2,300 iyo 4,000 gaadhaya weeyaan. waa intii qurxintiiba hadhay, marmarkiiba hadhay, mar wax yacni gogoshiiba hadhay, waa lacag tiro badan hadii aad taagnaado. laakiin taas weli harsan taana waxa weeyaan muxuu ahaa waxay u baahan tahay in laga gurmado. masaajidkana sida laydin sheegay waa masaajid ay dad tiro badan ku tukanayaan, kale ajir badan yihiin. shilinkaad gashatay waad ogtahay qofkii tukadaba ajirkaaga ku sii badanaya. masaajidka masaajid aad u weyn, maanta wuxuu marayaa 3 dabaq buu marayaa. waxa weliba sida noo sheegeen qol injineerada in la saari karo 2 kale la saari karayo, marka tadambe la saarana waxbaad ku leedahay. masaajidka masaajid weyn mowquc weyn ku yaalla weeyaan. kii muddadii 2 sano iyo barhka ahaa ee aan wadna masaajidka wixii qabsoomay waad arkaysaan inta uu leegyahay maanta kor iyo hoos 3 dabaq oo isuwan tahay. maanta inaanu u sheegno inta hadhayna waxaa ka hadhay maantana aanu idin sheegno. marka warbixintaas ay ahayd maanta inaan dhageysiino. marka waxaan u mahadcelinaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay masaajidkaasi halkaas soo gaarsiiyey oo dee aad iyo aad u muhiima. maanta waxaa inoo hadhay waxa weeye uun albaabadii dee lagu xidhi lahaa meesha oo muraayadihii daaqadaha geli lahaa. waxaa inoo dhiman qurxintii iyo marmarkii.
intaas ay noo dhiman oo dhamaystirkii masaajidka weeyaan marka waxa gogoshii baa dhiman marka waxaan doonaynaa inaanu la dadka muxsiminta meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan oo soo dhamaystiraan oo ay waxa ku ka qayb qaataan shirka weyn oo masaajidka ugu weyn buu noqonayaa magaalada maanta Burco masaa insha Allah waxaan yareysanaynaa dadkan ka codsanaynaa muxsiminta meel ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan masaajidka oo noo dhamaystiraan maxamuud axmed iyo maxamuud mashaad codka bariga afrika burco PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg app-ka PC.